بسم الله. هادان بلابينا وحاويي تايبسك اوف تاسكسك حولها ايا وحوغا حكا سو نوضي عرمبا كسو يرا نقطي مركا وحان رباينان انا كسو عليو حالكا وحا انو كدقي منوال با انو كدقينا اوتوماتيك با انو كدقي مركا صدح حولوت بان ان شاء الله حالكا كويرا تنريد كرين دونا وحاويي تنكوغاد waxaan samayn doonaa hawsha koowaad. Waxaan leenahay adu A baynu iskaga soo qaadanayna, talabaadna B, hawsha saddexaadna C. Marka halkan waxaan ku soo dari doonaa laba shay oo type-ka ay hawshaasi tahay. Insert column de, dabadeedu type de, type markaa yiraahdo automatically by default wuxuu geliyay fixed unit. Dabadeed xaggan baan haddana insert column kalaan leeyahay. Columnka kalena waxaan ku soo dari doonaa walk. Markaan intaa geliyo tan koowaad waxaan leeyahay fixed unit ka dhigde, tan labaad waxa weeyaan waa fixed walk, tan saddexaad waxa weeye waa fixed duration. Saas dhaho xoogaa yara soo yar weyne may sididoogabaan saa yaro xoogaa soo yar weynaadaan si dadku yara arki karaan. Marka muhiimadda aynu leenahay wax weeye inaan rabno meesha ogaana, halkana tan iskama sax waayo uma baahnin maanta. Dabadeed waxaan samayn doonaa waxaan kuwaas saana loo arkaya hadda durationka, inkastoo durationka xaggaas la rabay lix cishaan ka wada dhigaya saddexdaba si loo fahmo. Tanna lix cishaan ka dhigaya iyadna, tanna lix cishaan ka dhigaya. Marka hal waxaan sameynayaa resource ban ayaan resource sheet ba samayn doonaa. Waxay magaca resourceka waxaan ka dhigay muxuu ahaa Ibrahim de. Dabadeed standard ahaan lacagta halkan 100 iska qor. Waxa weeye typekiisuna waa walk caadi weeye. Dabadeed markaa meeshaan kusoo laabayna waxaan isweydiinayaa resourceka markaan ta koowaad aan ku assign gareeyo Ibrahim baa ii shaqeynaya. Waa idhi 24 saacadood buu Ibrahim inuu ii shaqeeya ay tahay oo lix isha ah. Hadda halkan resource sheet ka tagno, eeg Ibrahim wuxuu shaqeynayaa lix saacadood buu cisho walba shaqeynaya. Lix cisho min lix saacadood halka min 8 saacadood halka ku aragtaan waa fixed unit. Fixed unit markay tahay bal haddaan bedelo ka waran, haddii waxa weeyaan aan durationka siyaadiyo, for example 8 cishaan ka dhigay, saacadii maxaa ku dhacay? Way isbedeshay. Hadday taskigu tahay fixed unit, hadday ay tahay oo la bedelo durationka, la bedelo maalinta la siyaadiyo, saacadda la shaqeynayana way badataa. Meeshii horeen markii hore ku tusiyay hadday ku noqonana waxa weeye 8 8 8 Monday iyo waxa soo gashay wakaas waqtigii uu siyaaday, waqtiguna uu siyaaday, maalintina way siyaaday, waqtiguna way siyaaday. Waa fixed unit wey. Marka fixed unit waxa weeye waa hawl shan maalin walba meel baa ka shaqeysaa, dowlad baa ka shaqeysaa, dowladda maa ka shaqeysaa, maalin walba waanaa tagtaa. Marka haddii laba cisho lagugu daro, labada cisho lagu dhahdo soo shaqo galma kusoo ku dar, labada cisho fasaxa la dhahdo ku dar, labada cisho fasaxa inaad 8 saacadood shaqeynaysid dhex joogtay noqonaysa, waa fixed. Tan labaad bal waxaynu isla eegaynaa sidaas markay tahay, haddii aynu hoos u dhignana waxay isbedeleysaa, saacad way isbedeleysaa. Sidoo kale halkan markaynu joogno, haddii aynu nidhaahno for example qofkani 5 saacadood buu inuu shaqeeyaa ay tahay, maxaa dhacay? Isugu weliba 6 ka dhigo,
maxay haddii saacadaha aad shaqaynaysa la siyaadiyana maalintuna way siyaadaysaa. Waayo waxaan waa fixed unit, taskigan mar bay bilaabantaa mar bay dhammaataa. Hadday saacadii ku korodho, it means waa inaad berri ku kordhiso. Haddii ay maalin aad ku kordhiso, saacadihiina wayna kula kordhaan. Marka fixed unitku waa maxay? Waa taas. Marka waxaan samayn doonaa inteedii iskaga soo celi, 8:40 halkan iskaga soo celi. Marka waa aragteen waa taas. Tan labaad baynu imaneynaa, isla Ibraahim laftirkiisa iyadna taskigan ku isagaa shaqaynaya dheh. Wuxuu leeyahay waa isku, okay, sameynayaa. Qaad waxa weeye inaan meeshan tagno waxay noqonaysaa resourceka, resource sheetka inaan tagno, inaan qof kale iska samaysano oo ah Ridwan Badhe. Isna sidaas in leegun buu wuxuu ku shaqeeyaa saacaddii $100. Marka halkan kaalay waa Ibraahim. Marka hore wuxuu ku diiday waa isku mid, maalmaha isku mid, 3-6 cisho isku mid, marka ma shaqayn karo dhahay qofkani. Intaas Ridwan Rokas. Marka waxaa eegaynaa fixku hadda wax weeye, fixed work weeye. Markay fixed work ay tahay, maxaa dhici doona bal haddaynu durationka bedelno? Durationkan oo 6 ahaa baynu waxay ka dhigaynaa 8 ka dhig. Maxaa dhacay? Durationkan saacaddii isma bedelin, waa fixed work. Saacaddii ismay bedelin, 8 saacadood, 8 cishay noqotay. Resourceka maxaa ku dhici doona? Maalmihii markaan bedelnay maxaa dhacay? Waxay noqotay inuu 6-6 saacadood shaqeeyo. Eeg, iyo Ridwan wuxuu shaqeynayaa 6-6 saacadood buu shaqeynayaa. Aynu kasoo noqono markan waan kordhiyey, haddaan bal yareeyo dayska ka war 4 ka dhigo, waa inuu noqdaa eeg, wuxuu leeyahay casaan buu soo saaraya. Maxaa saacaddii isma bedelin, muxuu sameynayaa marka? Waxaweya shiidkii tag, waa inuu maalin kasta 12 saacadood shaqeeyo. Marka wuxuu leeyahay 8 saacadoodun baa loo ogol yahay, waxa weeyaan has over allocated resource, ma garatay? Marka saacadun baa siyaaday, laakiin intii loogu talagalay inay ku dhammaatay ahayd woog ahayd 8:28, waxba iskama ay bedelin. Marka maanta casharka bartaasaan ku joojinayaa, casharka dambe bartaasaan.